iyadoo dhowaan xildhibaan mukhtaar tuure oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle uu sheegay in la xaday dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxaa arrimahaasi ka jawaabay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle sheekh cismaan baare maxamed. Waxa uu arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay mid lagu xumaado, islamarkaana waxa uu guddoomiyaha guddiga anshaxa u diray xildhibaan mukhtaar tuure oo uu shaqo joojin ku sameeyey. Xildhibaan mukhtaar tuure wuxuu khalkhal geliyey hirshabeelle inuu jaanjeclaan lahaydaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga xali kamaan seexan. Hirshabeelle dhan qof walba soo wacayaa waxay noqotay hirshabeelle meel qof walba iska soo qorto. Wuxuu keenay warqadahaas oo keenay astaan male, waa foojiri. Waxaan idin caddaynayaa in maadaama aala tashtay guddiga dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa isku raacay inay yihiin warqada foojiri ah ee aan dastuurka hirshabeelle lahayn. Waxaa dhici karta haddaan laga hortagin in qof walba maalinta soo qoro magac u soo yeelo oo yidhaahda hirshabeelle ayaa dastuurkeeda waaqadayn. Taa sax miyaa? Waxaan rabaa sharci darradaasi in laga hortago si dastuuri looga hortago. Waxaa kaloo ku jirta hadalkiisa kilib kula wada haysatiin inuu yidhi guddoonka ayaan la wadaagay kadib waxay yidhaahdeen ay handadeen ama iran waxaan ku dirinaa guddoonka anaga waxaan haynaa dastuurkaan haynaa waa been abuur cad oon geeda u soo gabanay. Aniga kan liigu wareejiyey iyo liiskii xildhibaanada aniga iyo guddoonka waa kaas, cid mid kale igu wareejisay ma jirto. Saas darteed aana custunahay qodobadaasi meesha ku qoran aawo guddigii xeroosaadka iyo anshax cabdadii markaa soo istaag iyo xildhibaan bariise istaaga guddiga dastuurka waa kasoo gudubay. Waxaan rabaa inaan raalaad wax yar inaan u gudbiyo xildhibaan mukhtaar tuure gud aas maqal raalaado guddiga anshaxa iyo xasaanadda daryeelka xildhibaanada.